madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Thani ayaa soo saaray xeer madaxweyne lambar 120 ee 30 bishan Maarso ee 2020 kuna saabsan dhismaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 9-aad, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda shaqo, markuu tixgeliyey baahida loo qabo in la dhiso maxkamadda sare ee dowladda Puntland, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladdaasi Puntland, wuxuu xeeriyey magacaabid 1. Axmed Maxamed Yuusuf waxaa loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Nuur Ciise Maxamed waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Sidoo kale waxaa Axmed Haadi Aadan Yuusuf loo magacaabay garsoore maxkamadda sare ee dowladda Puntland. 4. Cabdilqani Diiriye Cawl waxaa loo magacaabay garsoore maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Waxaa sidoo kale Cabdinaasir Cabdilaahi Cali loo magacaabay garsoore maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Waxaa kale oo la magacaabay Kaydka Maxamuud Aadan Cabdulle Xubin, Cabdishaafi Axmed Cali Xubin, Ta Xubno Guddi, Daahir Maxamed Nuur, 2. Xasan Cabdi Cilmi. Xeerkani waxa uu dhaqangelayaa marka uu madaxweynuhu saxiixo, wuuna saxiixay. Shamis Cabdigeedi, warbaahinta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.